runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo naanaystiisu ay tahay madaale. Madaale waxa ka turjumaysa waad garanaysiin af Soomaaliga waxa ay ka tahay meesha ka gasho. Waa qof aan daalin oo hawlkar ah oo aan habeen iyo maalin seexanin. Marka naanaystaas fiican waxay horseed u tahay inuu shaqsi fiican yahay. Waxaan leenahay mudana guddoomiye soo dhawow degmada Kaxdu waa degmo da'yar 17 degmo ee gobolka Banaadir degmada ugu da'yareed waay dikrata ahaan uguna baaxad weyn inkastoo dad deegaano ka da'yar ay jiraan degmada Kaxdu waa degmada ugu horeysa ee wax daarada badan waana bulshada ku nool waxa keenaya waa degmada ay bulshadu garatay inay noqoto degmadii ugu horeysay ee soo dhaweysa maayarkooda cusub oo gacmo furan ku soo dhaweysa ayagoo culimadii uqaashii hawaankii salaadiintii nabadoonadii siyaasiyiintoodii iswaad inay isku soo dhaweeyaan oo yiraahdaan guddoomiye soo dhawow degmada garatay oo ka soo maaxday waa waa degmada garatay ayadoo dalku uu ka soo baxay waxaan ognahay colaadiyo dhibaato inay isku tashadaan oo ayagu iska u dhistaan degmada ay ku nool yihiin oo laamiya ka dhistaan oo ay wax walba dan guuda gacantood ayay ku sameeyaan bulshada garatay weey mudana guddoomiye waa bulsho u baahan dowladnimada waa bulsho u baahan in garab la siiyo waa bulsho u baahan in lagu hoggaamiyo hannaanka dowladnimada ayaguna diyaar u ah inay qabsadaan wax kasta oo qof bilaadan qabso oo wanaagsan waliba mudana guddoomiye waxaan rajaynaynaa inaad ku mutaysato xilka inaad ku soo laabato wanaagii laga bartay ee bulshada Soomaaliyeed ka bartay ee madaxda qaranka hadda hoggaamisa ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu bartay inaad ku mutaysato aan filaynaa waxaan rajaynaynaa filashada ay ka filayaan dhammaan bulshada gobolka Banaadir iyo mid ka weyn inaad la imaan doonto insha Allahu ta'ala hadii Ilaahay raado waxaan codsanaynaa bulshada gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan maayarkooda cusub aniga oo ku hadlaya bulshada degmada Kaxda afkeeda salaadiinta dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu ta'ala Ilaahay idankiis inaan habeen iyo maalin shaqar la'aan kula shaqeyn doono garabkaaga istaagi doono hortaada socon doono talooyin fiican fiicana aad u qurux badanna waxay ku duugayeen maskaxda cuqaasha degmada Kaxda ayaguna aanu ku siin doonaan rajoona insha Allah hadii Ilaahay raado oo la kulmi doonto hadii la raali ka noqdo waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo u gartay mar kale inuu hoggaamiyo gobolka Banaadir maayirkii hore oo runtii uu shaqadii soo arkay waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay aadan kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad u mahadsan tihiin bulshada degmada Kaxda inkana waan idinka mahadcelinayaa inaad maayirkiina cusub soo dhaweysaan garab istaagtaan aadan idinka mahadcelinayaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.